nabadda wadayaal halkan waa cadaada media group qodobada wararkana waxa ugu waweyn dawladda Kenya oo amar culus dul dhigtay dadka u safraya magaalada Nairobi xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay ciidamada ku guuldareystay sugidda amniga Muqdisho ee Soomaareeb loo daabulay ciidamada Amison oo durbaba fariisima ka sameystay xarumo muhiim ah ee magaalada Soomaareeb iyo wararkii ugu dambeeyay kismaayana xaafada Horle waxaa buux dhaafiyay ciidamo cusub waxaan idin soo gudbin doonaa faahfaahin dheeraad ah oo la xiriira dawladduna waxay fasaxday shaqaalaha u shaqeeya iyo kuwa la shaqeeya kambaniyada gaarka loo leeyahay warbixin ayaan idin haynaa qodobada iyo qodobada kale oo daahsoon daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garoobay marka la waan daawadayaal qodobada aad maqasheen faahfaahintooda ayaan gudagalayaa markan waxaan ku bilaabayaa dawladda Kenya ayaa amar culus dul dhigtay dadka Soomaaliyeed ee u safray Nairobi xilli muwaadiniinta Soomaaliyeed ay dhibaato ku qabaan amarro culculus oo ka soo baxaya dawladda Kenya iyo waliba marista magaalada Wajeero oo baaritaano lagu sii sameynayo isla markaasna laga siinayo fiisaha dalku galka ee Kenya intooda wadata baasaboorka diblomaasiga ayaa dawladda Kenya waxay shaacisay amar cusub oo kale dawladda Kenya waxay ku dhawaaqday in gabi ahaanba la joojin doono fiisaha laga qaadanayo magaalada Wajeer taas beddelkeedna baaris kaliya Wajeer lagu sameyn doono halka waa diyaaradaha ka yimaada Muqdisho warqad ka soo baxday waaxda socdaalka ee dalkaasi ayaa lagu cadeeyay in fiisaha dalku galka laga qaadan doono magaalada Nairobi gaar ahaan garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta isla markaasna baaritaano amniga ah oo xoogan la marsiin doono muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Wajeer soo mara amarkan ayaa si gaar ah u saameyn doona dadka haysta baasaboorka diblomaasiga ah ee Soomaaliya dadka Soomaaliyeed ee aadaya Kenya ayaa la kulmi jiray cadaadisyo waaweyn waqtiga oo ah mid aad u sii dheeraada marka ay u safrayaan Nairobi iyo Muqdisho maadaama Wajeer ay sii maraan war ka soo baxay bishii May dawladda Kenya ayaa lagu sheegay in dhammaan diyaaradaha ka soo duulaya Soomaaliya ay soo mari doonaan magaalada Wajeer ee dalka Kenya sanad kor ayay ahayd markii dawladda Kenya ay xayiraada ka qaaday diyaaradaha ka duulaya Muqdisho oo u ogolaatay inay si toos ah duulimaadkooda ugu tagaan magaalada Nairobi gaar ahaan garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee Nairobi dawladda Kenya waxay xoojisay cadaadiska ay ku haysa Soomaaliya tan iyo markii ay xoogaysatay muranka dhinaca badda ee u dhexeeya labada dal waa Soomaaliya iyo Kenya markana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamo ku guuldareystay sugidda amniga Muqdisho loo daabulay magaalada Dhuusamareeb xildhibaan maxamed xasan idriis oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Dhuusamareeb gaar ahaan ciidamada dawladdu halkaasi ay geysay xildhibaanka ayaa sheegay in dawladdu ay meel nabad ah u daabushay ciidamo booliis ah oo sugi waayay amniga Muqdisho waa sida uu hadalka u dhigay sidoo kale waxa uu intaas ku daray in ay abuuri karto arintaas dhibaato hor leh isla markaasna ay tahay mid aan maskaxda gali karin ciidamo booliis ah oo sugu waayay amniga Muqdisho gaar ahaan suuqa Bakaaraha oo aanan tagi karin suuqa xoolaha iyo sidoo kale 17 degmo ee gobolka amnigooda ku guuldareystay ma ahan maanta in loo daabulo Dhuusamareeb oo ah meel nabad ah waana la yaab ayuu yiri xildhibaan maxamed xasan idriis oo hadlayay dhanka kale xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata waxa uu xusay in ay Dhuusamareeb ka socdaan waxa ugu yeeray afduub isla markaasna wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya aysan dib u heshiisiin ka wadinin halkaasi sida uu yiri waxa uu sidoo kale dawladda Soomaaliya ku eedeeyey in ay qalqal amni iyo mid siyaasadeed ka wada magaaladaasi waxa ka socda Dhuusamareeb waa afduub wasaaradda arrimaha gudaha wax dib u heshiisiina kama wado deegaankaas taas beddelkeed isku dir ayay ka wadaa maalmo koor magaaladaas waxa ay gashay xaalad ah in gacan ka hadal uu dhaco ayuu xildhibaanku hadalkiisa sii raaciyay
hadalkaan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maalmi u dambeeyay dawladda dhexe ay dhaqdhaqaaq xoogan ka waday gudaha dhuusamareeb iyadoona ay geysay ciidamo badan oo ka socda federaalka Soomaaliya kuwaas oo la wareegay xarumo aad muhiim u ah dhinaca kale magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug waxaa gaaray ciidamo amison kuwaas oo ka soo ruqansaday gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ciidamada amison ee dhuusamareeb gaaray waxay ku soo aadayaan xilli taliyaha ugu sarreeya amison oo dhuusamareeb soo gaaray jimcihii oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dalbatay in ciidamo amison la keeno magaalada dhuusamareeb ciidamada amison ee dhuusamareeb la keenay waxay ahaayeen ciidamada Djibouti ee qaybta ka ah howlgalka midowga Afrika amison ee heel walaal ciidamada Djibouti oo ka soo ruqansaday fariisimaha ay ku lahaayeen gobolka Hiiraan gaar ahaan Beledweyne ayaa soo gaaray magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug taliska ciidamada qaybta 22aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa ku soo dhaweeyay degmada Mataban ee gobolka Hiiraan ciidamadaas waxaana kadib loo soo galbiyay magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug waxaa la sheegay in dhuusamareeb xarumo muhiim ah ay fariisimo ka sameysteen ciidamada amison ee qaybta ka howlgalka midowga Afrika amison sargaalka hoggaaminaya ciidamada amison ayaa sheegay in galmudug ay kala shaqeyn doonaan sidii ay doorasho uga dhici lahayd sugid amniguna u noqon lahayd mid gacan weyn lagu hayo general qoocha dagaari taliyaha ciidanka qaybta 22aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa isna dhankiisa kaga mahad celiyay ciidamada amison gaar ahaan kuwa Djibouti qaabka ay u garab taagan yihiin ciidamada Soomaaliya iyo shacabkeeda intaba waxa uu sheegay in ay amniga si wada jir u sugi doonaan isla markaasna gacan bir ay ku qaban doonaan amniga deegaanada galmudug inta doorashadu ay ka dhacayso sidoo kalena ay qaadi doonaan dagaal ka dhanaa al-shabaab oo ay ku qaadi doonaan deegaanada Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan ee gobolada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ciidamada amison ee dhuusamareeb la geeyay waxay qayb ka noqonayaan ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya maalmihii la soo dhaafay ay ku soo daabulaysay magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug markan Kismaayo ayaan u galayay ciidamo hubaysan ayaa la soo tubay qaar ka mid ah xaafadaha Kismaayo wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in ciidamada Jubaland oo hubka noocyadiisa kala duwan wata lagu arkay xaafado aan horey lagu argi jirin ee magaalada dhuusamareeb ciidamada ayaa wadooyin ka xirtay gaadiidka dadweynaha ayaan ahaa iyagoo kuwa la baarayay waqtiyada qaar dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in arrintan mid cusub waysan horey u arkin lamana oga ilaa hadda sababta keentay in ciidamo la geeyo wadooyin hor leh oo ku yaala magaalada Kismaayo ee caasimada kumeelgaar ku ah Jubaland Jubaland ayaa muddo 6 sano ah si kumeelgaar ah waxay ugu shaqeynaysaa magaalada Kismaayo waxaana hoggaamiyahan markale dib loo doortay Axmed Islaan Axmed Madoobe lagu amaanay sida nabadda uu kaga dhigay magaalada Kismaayo askarta Kismaayo xaafadeeda lagu arkay ayaa la sheegay qaarkood inay yihiin kuwa ilaala ka ahaa madaxtooyada maamulka Jubaland ee Kismaayo waxaana la sheegayaa in ciidamadan ay yihiin kuwa si toos ah u hoostaga madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Axmed Islaan Axmed Madoobe markana dalka Jabaan hadii aynu aadna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan la yeelan doona ra'iisul wasaaraha dalka Jabaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed abdullahi maxamed farmaajo oo ku sugan magaalada yokohama ee dalka Jabaan ayaa waxa uu halkaas kulamo kala duwan kula yeelanaya madaxdii ka qayb gashay shirka iskaashiga dalalka qaarada Afrika iyo Jabaan madaxweyne farmaajo waxaa lagu wadaa in maanta uu magaalada yokohama ee dalka Jabaan kula kulmo ra'iisul wasaaraha dalka Jabaan Shinzo Abe iyagoo ka wada hadli doona arrimo kala duwan agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya mudana Abdinuur Maxamed Axmed ayaa sheegay in kulanka madaxweyne farmaajo uu la yeelan doono Shinzo Abe oo ah ra'iisul wasaaraha dalka Jabaan uu noqonayo mid lagu furayo bog cusub oo u dhaxeeya oo ah xiriirka Soomaaliya iyo Jabaan u dhaxeeya magaalada Yokohama ee dalka Jabaan ayaa lagu soo gabangabeeyay shir looga hadlayay iskaashiga dalalka qaarada Afrika iyo dowladda Jabaan waxaana dowladda Soomaaliya uga qayb galay madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale wafdi uu hoggaaminayo oo qayb ka yahay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Danjir Axmed Ciise Cawada madaxda Soomaaliya intii ay ku sugnayeen magaalada Yokohama ee dalka Jabaan waxay sidoo kale kulamo kala duwan la qaateen qaar ka mid ah hoggaamiyaashii ka qayb galay shirkaasi
gudaan daawadayaalnahaas waxa ku dhann warkii aad ka daawanaysan cadaada media group fadlan daawada hadii aad ku cusubtahay channelka subscribe saar ha ilaawin inaad gambareelka ku dhufato wixii aragti iyo sidoo kale fikir waxaad nagu la wadaagi kartaa commentiga mahadsanidiin